iyada oo maanta guud ahaanba Soomaaliland looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa dhexe ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka u dal waxa saaka imtixaankaasi ka dahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland oo uu weheliyaan xubno ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka u dal ugu horeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay tirada guud ee maanta u fadhiisan imtixaanka shahaadiga guud ahaanba Soomaaliland ayaa waxa uu yiri gobolka awdal ka furanaa imtixaanada ka dhacaya Soomaaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 230,000 oo arday oo isugu jira 330,000 oo arday oo isugu jira 22,000 oo dugsi dhexe iyo 210,000 oo dugsi sare waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Soomaaliland ku yaala waxaana ka qayb qaadanaya 4,000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa kormeerayaasha kaaliyaasha ilaaliyaasha madaxda goobaha waxbarashada ciidanka maaragtay ammaanka sugaya gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeenada ka qayb qaadanaya marka waxaan hadalkan uga faa'iideysanayaa in ardayda aan marka u horeysa aan u hambalyeeyo imtixaan wasaaraddu ay samaysay xafiiska imtixaanaadku sameeyey oo dibadda u soo bixi karaan ma jiro anigoo wasiirkii waxbarashada ayaa marka hoolka aan galo imtixaanka buugaagta dibadda layga dhigayo waraaqaha iyo waxaan sito anigoo saa u faramara baan galaa waana ka soo baxaa waraaqaha marka wasiirkii sidaa dibadda looga dhigayo cidda kale odhanaysa imtixaan baa la helay warkaha dhegeysanina waa malaawaal iyo wax laydinku jahwareerinayo waan u habaleynayaa mar labaad ardayda iyo howlwadeenada xafiiska imtixaanaadku ugu horeeyo dhanka kale isaguna waxa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka awdal waxaana uu tilmaamay waxbarashada mudane axmed maxamed deeri ee toorno oran ahaanti farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo loona dahfuro goboladii oo kale aan dheernahay maanta inuu wasiirka noo furay waxaan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka awdal ay guuleysan doonto ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobolada maadaama lagu hanto gobolka aqoonta inay tahay waxaan leenaa ardayda istajiya si qurux badan uga shaqeeya farintan dirayna waxa weyn wax kastoo qashaa ka fogaada moobilada waa mamnuuc waxa aynu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare iyo kuwa dhexe guud ahaan gobolkayaga awdal waxaa ku gelaya 4,024 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2,498 dhexe iyo 1,500 oo sare waxa ay ku gelayaan 29 goobood iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal madax goobeedo iyo ciidanka booliiska shaqaalahaas wuxuu dhan yahay 307 waxaan u rajaynaynaa ardayda reer awdal inay guuleystaan insha allah waa jamaal cumar tubeec telefishinka baddacas24tv magaalada boorama